waxaan u maleynayaa in ay ujeedooyinka nololeed oo dhani ay tahay raacitaanka farxadda. I used to think the whole purpose of life was pursuing happiness. Qof kasta wuxuu yidhaahdaa daqiiqad kasta waa guul farxaddu. Markaasi waxaad raacday shaqadaadaas ku habboon, saaxiibka kaamilka ah, aqalka qurux badan. Laakiin halkii aan weligii ka tegi jiray dhammaystiray, waxa aan dareemay walwal iyo ka tegitaan oo keligii maan ahayn, oo saaxiibadayna way la halgamayeen. Ugu dambayntii waxa aan aaday dugsiga sare si aan u helo cilmi nafsi si aan u barto runtii dadka farxadda abuura. Laakiin wixii halkaasi aan ku ogaaday ayaa noloshaydii beddelay. Waa cajiib. Xogta ayaa muujisay in dabagalka farxaddu ay ka dhigi karto kuwa aan faraxsanayn. Haddaba waa sidee xal? Waxa runtii soo jiidatay waxay ahayd tani: heerka isdilka ayaa ku soo kordhay adduunka oo dhan, wuxuuna dhowaan gaadhay heer sare oo ah 30 sano ah. Inkasta oo heer kasta la malaysan karo, haddana dad badani waxay dareemaan rajo la'aan, waa diiqad iyo keli. Waxaa jira wax maran oo dadka ka durugsan. Talo waa maxay waxaasi? Mana aha inaad noqoto qof niyad-jabsan keligiis. Cilmi baaris sheegtay waxay saadaalinaysaa quus. Ma aha farxad la'aan, waa maqnaansho wax kale. La'aanta nimco nololeed. Laakiin taasi waxay igu dhalisay su'aalo runtii is weydiin mudan. Ma jirto wax badan oo nolosha lagu farxo. Waay. Maxay ku kala duwan yihiin inaad faraxsanaato noloshaada inta ka dhima iyo inaad noloshaada macno yeelato? Khubaro badan oo cilmi nafsiyaadka ah ayaa qeexaysa in ay tahay farxaddu xaalad raaxa ah, iyaga oo xilligan wanaag dareemaya, laakiin macnaha intaasi uu ka qoto dheer yahay. Khabiirka caanka ee cilmi nafsiga ee Martin ayaa waxa uu leeyahay: iyo kobcinta fiican. Dhaqankeenu wuxuu ku mashquulsan yahay farxad, helitaanka farxad. Laakiin waxaan u imid inaan arko macnaha oo la raadsadaa waa dariiqa saxda ah ee ugu qaalisan. Waxa aanay muujiyeen daraasaduhu dadka macnaha nolosha leh waxay ku fiican yihiin dugsiga iyo shaqada iyo goobaha kale kale. Markaa waxyaabahaas oo dhan way iga yaabiyeen. Sideeba midkeenba ugu noolaan karaa si macno leh? Si aan u ogaado waxay igu qaadatay wareysi inaan la sameeyo 100 qof muddo 5 sano ah. Waxaan akhriyay kumanaan bog oo kala duwan. Waxaan ogaaday inay jiraan, waxa aan ugu yeedhnaa 4. Tiirashii nolosha ee macnaha lahaa, oo mid kasta oo inaga midi waxa uu abuuri karaa nolol macno leh oo ka duwan kuwa kale. Tiirka koowaad waxa iska leh: halkaas oo lagu qiimeeyo qof ahaan waxaa tahay, iyo sidoo kale meesha aad dadka ku qiimeyso. Waxaa lagu qiimeynayaa waxaad aaminsan tahay adigu. Qof kasta oo aad neceb tahay ma aha qofka aad tahay. Munta dhabta ay waxay ka timaadaa jacayl. Subax kasta saaxiibkay John waxa uu subax kasta ka iibsadaa wargeys goobaha ku yaalla New York. Kaliya ma aha macmiil ganacsi, laakiin waa xog.